xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa muujin waxa ay ka diyaariyeen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble, iyagoo ku eedeeyay madaxweynaha in uu ka gaabiyey waxyaabihii ay u doorteen mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee matala shacabka ka kala soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka maanta ay ku yeesheen Jowhar. Saabsanaa shirkan jaraa'id amba xildhibaanada tan isu yimaadeen sixitaan Hirshabeelle dib loo saxayo wuxuu ku saabsanay iswarsi, wuxuu ku saabsanay isla xisaabtan cid allaale cidda shaqadeeda gudaweysa. Waxaa noo soo baxday hoggaanka Hirshabeelle oo ugu sarreeyo madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusuble in uu ku fashilmay dhinacii aan u wakiilana oo ahaa inuu hogaamiyo 1,800,000 oo ummad ah oo ku nool qiyaastii Hirshabeelle. Wuxuu ku fashilmay labada gobol ee gobollada Soomaaliya ugu barwaaqa soorsan in uu hogaamiyo. Waxaan moodaynay inaan isku daraan, waxaan u haysannay in uu ka bixi karo arrinta tan. Marka arrintaas xildhibaanadu hadday isu yimideen waxay isku raaceen isbeddel Hirshabeelle inay u baahan tahay. Ku saabsanaay inay ka jawaabaan daliilaha uga imaanaya dadweynihii soo wakiishay oo ay metelayeen ee mantaqana dadweynaha Hirshabeelle. Kulanka maanta saasuu ku saabsanaay dood iyo mataqaanaa wax isweydiin ka bacdi waxaa laysla gartay in lala xisaabtamo maxkuumadda uu madaxweynaha ka yahay mudan Cali Cabdullaahi Cusuble oon dooranay oo 9 bilood bishii 10 u dhalatay ee lalaga yahay ilaa hadda hal arrima oo baarlamaanka uu horkeen in hadda waa laga laayay. Waxaad wax ka weydiideen degmooyinka aad hadda magacaabay, waxaad siirideen wariyaashiina adinko maagnama saxaafadda qaynuunka Hirshabeelle cutubka 3-aad qodobka 64-aad farqadiisa 12-aad fiiriya asagii aan golaha baarlamaanka herkeeni ayuu ku dhawaaqay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Kulankaasoo ku saabsanaa badbaadinta Hirshabeelle, macnaha badbaadinta Hirshabeelle marka la leeyahay ma aha ereygaba micnaha ka garo ereyga oo magaca ka garo ma aha in wax la duminayo, wax baa la dhisayaa, wax baa la toosinayaa. Siiqada qaabka wax loo toosinayo waa laga yaabaa qofka inuu si kale u arko, laakiin fikirka laysla qaatay oo annaga xildhibaanada shan xamar ka yimid oo inta joogay ku dibadda jiray waxaan isla qaadanay in wax la toosiyo qaabka kaliya ee dood dheer kadib, wadatashi kadib, dastuuriyan kadib waxaa laysla gartay in hoggaanka Hirshabeelle layska horleexiyo, taasoo aanu la dan leeyahay Cali Cabdullaahi Cusuble in dadka laga horleexiyo si horumar loo gaaro. Muddooyinka ayna soo dhaafnay ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa laga dareemayay oo diyaar garow ku aadan sidii xilka looga xayuubin lahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble. Oo muddooyinka ayna soo dhaafnay ku maqnaa magaalada Muqdisho, Beledweyn iyo weliba degmooyin kale oo ku yaal gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadane TV-ga Kalsan, Jowhar.